كوشيرا كلاش كان برسيس كود كان اولا بالكستمر كلام بل ما كاسش تمادي او حلقة قاضية اكزام كون حلقة ليفل كوسو بحونا سيب كاعدة نقضة افري سنة ساعة ايلسكا باو وحال قلنا يا اكزام كون حلقة باستد واتحان اضاق بارسك قاضة بلا عدو دنبية سو مركز سوى باستد حقاب وين اكزام كلاسة قاضة listening بعلا دها speaking your writing your reading ها افرتاس وين افرتاس قولكان انا قوا قولكا ايلس كدياريني وانا لكو ترينين قريناي معناها باك وضا سبيعو لسو مركي بس لفي او لقادو اسكور قادم في عينة با هدو حلوية ناو ديار باوتا انا ايلس كقشو و ايلس كا عاد دياريسو سو ساس دفتي دا ايلس وقلسا ايلس كا مركا يشيدنا سيدا كدب او كود ماذا سنت كاغو لور كاغو لات كود ماذا عادي كو حران تاها عربتي مركا يدنز مصدر هدا عربتي هدا باش عربتي هدا وحكا عربتي اسكور بالغ عربا سكور كمركا باش تاها يا مدبلوم تاها موحيا واسا حال اسكرا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان اصحاب يوتيوب كان كو حران بوزي دي ملكتو دواد عاو المقال عزو مقال كاوا مقال اذي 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 مهيمة او ارضي ذا aad qosay wili boan jiclaan la aniga maantay marka balishi imaana ina muqaal saano kala aan arko muqaalkii maanta wuxuu ku saabsan yahay marka aad malaysia imaato transportation ka buses ka qaabka uu shaqeeyo qaabka ugu fudud ku heli karto tareenada ay u shaqeeyaan iyo hadii aad college kaga iska diwaan geliso ardayda rabta inay college ka iska soo diwaan geliso sida ugu fudud ay ku tagi karaan college ka iyo meelaha ugu fudud ani ahaan fuusi ahaan talada aan ku siinay waxa marka ardayda tahay isku day inaa baratid inaa raacid baska iyo tareenka waayo marka bas iyo tareen baratid inaa raacid magaalada way ku kala fududaanaysa inaa kala baratid si easy laakin hadda mar walba aad taxi saarnaato ama grab saarnaato magaalada ma kala baranaysid waligaana isku day inaa kaliya baxdo hal maal meesha lagu soo tooso maalin labaad inaa kaliya aadi karto waayo haduu qof ku wadwado oo qof maanta aad daba socotid ma noqon kartid qof kaliya tirsan oo magaalada baranaya taasna waa iga tolo marka ugu horeysa saddex xaafadeen deganta Butrean Buteri aagana deganta baska 200 soo raacaysa laba way baa lagu yimaada college-keena marka horena baska soo raacid oo meeshaan jawkeed kaga degtid tareenkaas aad soo qaad tareenka jawkeed marka kaga degtidna aad kadib saddex station kadib aad marka ka degtid aad timaadid college-ka aad toos yimaad college-ka yaani iliido kale ardayda rabtina isku soo diwaan geliso ayaan sheegayaa insha Allah hadaa tahay hataa college-ka la hataa rabtina isku diwaan geliso hataa baro oo isku day inaad qaadatid taxi and sorry bus ama tareen waay labadaas waxay ka caawinayaan magaalada inaad si fiican u kala baratid waxay ka caawinayaan meel bina indhahaaga furnaadaan waxay ka caawinayaan xataa lambarkii aad shalay ku degtay lagu dajiyo inaad maalin labaad aadan garan waayin oo aad mar walba qorqorato hadda tareenka idin sheegay waa kan marka tareenkan hal raaca tareenka jawkeed waay markaas waxa uga dageysa saddex station stationka hadda aad saarantahay ma aha kalabaadkii saddexaad baa uga degaysa oo raaja julaan ay ku qoran tahay waa aniga stationka marka balayshi ibaara laba bar saddex bari aan ku dhubay taas waa hadda mar walba ardayda aan jeclahay inaan uga digo oo mar walba aan u sheego stationkaas ka ilaaliya so stationka waa kasoo degtay tareenka jaranjartaana soo raacaysa jaranjarta markaa soo raacdid waxaa ka hor imaanaysa oo aad dhanka waliba u baxdid bidixda hadda dhanka aan iga xigto aa usoo baxday dhankan highway weyn ba ka hor imaanay wadadaas tooskeeda qaadaysa tooskeeda markaa toos socotid college u geena ama mid kala sameyn karta inta baska 200 soo qaadatid ba waxa soo raaci karta baska hadda arkaysin oo blue ah freeway baskaas waxa loogu talagalay dadka dalxiisayaasha iyo waxaad soo anaga mar waxa sameynaa markuu tareenkan oo kale naga soo daaho oo soo dhaweyn baska free uu taagan yahay baska free inta soo qaadano kadib waxa tagi jirnay jawkad jawkadka waxa ka soo raacayna 200 baska ku imaan jirnay guri kadib markaa highway-ga soo baxday jaranjarta hadda soo raacaysa wadada tan luuqa yarka ka soo laaxanaysa qaybta luuqa toos baa u soconaysa toos markaa u socotid ilaa iyo meesha laga galo dhanka xafiiska wada aan ka soo galayo qorxdu maro You need to be my side.
مركز أرتا كلاج كم حكوا دحيا لكي ال سي سي تحت هذا وميلب بضم باك فرنسو استجا حرون تيسا قايب تات حفيز كأركيسان وعي هل كان أركيسان وقلاس ذي قايب كم هذا حل جان نمي حل وحياة هاد قاضو كودي ظهر نمي هاد مدام كودي ظهر نمي نمي أرضي ذي كوي الصبح ذي وعي بحين كوي قلبتينا ولي ميسن سو قلن أو وحياة هاد حل قاض هذا قلاس كنا كجرا وقلاس كأرتا هذا كجرتا ايلس كلوغ بردون لكن انا مركا ديغنيني وعا كو ديغنيني برينترميديت 3 با كو ديغن جيرني كلاس كان انترميديت كي واو كلاسيدا كلاس كان او جخلا ايو كميد اها مركا كلاسيدا قارنا وي خيرين قارنا ارددا وي مقنا عيد لوها قول كان انا وا قولكا ايلس كو ديارينيني كونال كو ترينين غريناي معناها با كودا معلمدينا شيلا انا ديغي جيرتي اداي مقنتا أمريكاني مس يوكي سو هذا قول كي كبا فدية الله قلكم حسوب فد بحثن سو فديست أو كده حوري كولاج كان سو هذا سايدين شيء قلال كواساس قلال خار أحيان أرتي كتران قلال خار مفرنا سو لبلا قلال فرنا لكن حر سمية بكوشي كا كولاج كان برسيس كودكان أول كولاج مركز استماعات أو حاجة نقص ولا ما ذو حلولي وحلقة قاضية إكزام إكزام كا حالاً قاضية إن لو فريسيو ليفل سرعة ليفل باتشرا هذا سدح إلمنتري أو 1 إتو إتري له إسدح إنترميديات أو 1 إتو له يبيجنرية أو يدنا تري له سرعة ليفل سرعة كس ليفل ما كسر شتمادي باو حالاً قاضية إجزام كل حالاً قاضية ليفل كوس وبحون نصير كأنا نقوله بفريسان إسا مركز سو فريسة ليفل كوس وبحون نصير كأنا نقوله باو حال سمين إسا مركز بالكست مركز ليفل كاس دميسيد exam balaga qaysa level kale ugu gudubtid exam balaga adi bil walba saaso kale balagu qaaday so bil walba waxa ku leedahay absentee ah saddex bari bas saddexdaas bari waa ina keenta dhaqtar iyo waxyaabaha haday ka badato way tan fahmi sis soo dhameey sadaa soo gudubto intermediate 1 iyo 2 iyo 3 iyo hayaas marka soo dhameeyid adi jale balada soo dhameeyid adaarbsina iris diyaasatid waad diyaarinaysaa daad rabinaysaa saa kuli jiraysaa shahaadada qaadanaysaa so ILS waa rabtaa inaad diyaarisid ILS-ka baa waxaa lagu gelinayaa exam marka kusoo baastid oo itxaan adag baa laska qaadaa bilahaas u dambeeya so markaa soo baa saddex qaab exam ka lasaga qaado listening baa la dhahaa speaking iyo writing iyo reading ha afartaas waaye afartaas markii lagaa soo qaado oo soo baastid oo percentage-ka xeebaha keenta waxaa lasku soo geliyaa qadka group bala sameeyaa group ka saar soo dhaxdhigaya linkiga waxa lagu siinaya passport kaaga gashanaysa exam kaaga tusan ku qaanaysa laakin hadda english koru taqaanay oo fiican tahay oo iska fiican san 98 waxa la sakinaysa laakin dad safaf tahay wax barasho jeedin 60 daadi kontanaada iska pass kama qaanaysa sun fahmi okay sa marka ta ILS ka soo gudubta ILS ka macallimiin ba joogta oo ILS ka naftirkooda qaada oo british iyo waxyaabahaas so ayga ku laba bil saddex bil waxay ku siinayaan training intii aad rabto ku qaadato so isbuuc walba waxay iska qaadaa exam ILS ah qaadkiisa isbuuc walba exam laga qaadaa isbuuc walba markii bas la ogaado score kaagu fiican yahay ba hadda waxa la leeyahay now diyaar baa u tahay in ILS ka gasho oo ILS ka aad diyaariso so saas darteed ILS ku gelisa ILS kaaga markaa heshidna sida kadib oo ku dhamaado sanadkaaga oo dhulkaaga laad ku dhamaado baa waxa bilaabaysa jaamacadaadi sidoo fahmay hadda aad rabtid waay dadna waxay sameeyaan ILS ma diyaariyaan English iska bartaan shahaadadu iska qaataan sidooday iskaga joogaan wadanka baade dadna ay jaamacad ka go'an tahayna maashan yaa celin kara ilaahay baa celin kara dadna saasoo kale waxay sameeyaan ILS kooda qaataan bacdeen ILS koodkooda ay goysta marka jaamacaday ku xiran tahay arabti marka aad dhalis master hada arabti hada bash rabtid hada wax ka rabto score baa laga rabaa score ka marka bash tahay ama diploma tahay ama waxyaabaas hal iska rabaa 5.5 meel haa laakin master waxa hada tahay hal laga rabaa 7.8 hi teacher vlog aan waxa idin kugu talagalay maadaama anaga hawlo iyo waxyaabo soo sameysanaynay no dhamaaday college-keenii waxbarashadeenii waxaan dhan waxaan isiri ardayba u baahan doonta oo iman doonta gadaashiina oo jiclaan lahayd fuusiyo
adiga bas u jeclaan la horta aniga baadi ma sheega bili u horeeyay college ka aniga kaliye baa la daala dhacay kaliye baa meel kasta galgalay inkastoo arday oo bas meeda islaahayn oo soo raac jirnay jiraan badan aan isbaranay laakiin saas ay taa marka kaliya tahay oo isbuuc hore isla wada isbuuc hore isla daala dhacayso runtii was karab ilaa qof video gano kal soo duubo oo ka faa'iido soo weega labaad idin sheegaya college ku iman karta waxa weeye inaad qaybta restaurantiga oo sabweega ka soo baxdo oo aad soo marto KLCC gudaheeda qaybtan waa qaybta ugu fiican marka aad morning tahay aad soo mari karto uguna sahlan uguna waqtiga yar haddii rabtid inaad waqti save gareysid oo waqtigaaga kal markaad dabada soo baxdid aad 7:40 ama 7:00 aad timaad college-kaaga ani ahaan waxa ku dhigi lahaa waxa soo raacda bas tareenka ah tamam malati ama tareenka KLCC imaanay soo raa hadda KLCC waagoor saan may aheen hadda maalmahan Happy New Year kimi la weeyay lama aqaan waxa kur product aan aad isticmaalo adigu aragteen badanaa skin care halka iga muuqday adi meeshii dhan waa la qurxiyay ani muddo ku dhawaad 2 bilood maan soo marin meeshan oo college-keygi waxaas dhan way isoo dhamaadeen marka daas waa mar hore ugu dambeeyso hadda waxaan u imid college ku xawey waraaqaygii waxyaabaygii ina ka dhameystii howl yar igu harsana ayaanu imid soo halkaan waxaan arkay safora iska soo galnay waxaan TikTok ka arkay maal dhawayd gabar safora wax ka marsatay waxa isir bal fiiri soo maskareeda soo marsad maskareeda ka soo helay waan iga soo tagay ida ka soo marsada ka soo tagay adeeg marka moolkana qaybtan way fiican tahay marka xilligeena seeb kareysanaysa waqtigeena seeb kareynaysa sababtu ku fiican yahay idin sheegay koo wuxuu ku fiican yahay waqtiga ku yaraanay oo jaam badan subaxdii meeshaan kama jiro KLCC marka soo raac oo waxa soo raacaysa marka hore xaafadaha kala ah Puntland Buteri ama xaafadeena KLTradies ama xaafada King Blas ad meesha degantaa bas 202 soo raacaysa marka hore 202 marka soo raacid waxa uga tagaysa Buteri ama Puntland uga degaysa ha Puntland marka uga degtid waxa soo raacaysa 203 wuxuu ku keenaya KLCC trainkeed KLCC trainkeed markuu ku keeno trainka soo qaadanaysa trainka marka soo qaadatid waxa kaga degaysa meesha ku qoran tahay KLCC number 10 baade KLCC number 10 dhinacaas arkaysa waa dhinac laga soo baxo dhinacaan weygan kala arkaysana waa dhinaca laga galo yaani waxa ka sheekeynaya marka subaxdii oo kale xaafadiina ka timaad dhankaas aad college ku soo aadis dhankan waa dhankaad hooyaneyso oo guriga aad socoto ma baante labada weyba waa laga degaa jaranjartana waa laga degaa jaranjarta kale oo xaga ku taalna waa laga degaa labadaba kaarabtida ka degaysa hadda saa imaanid aragtaan waxa af Soomaali way gooy waxa imaaday meesha tareenka laga raacay tareenka dhankaas waa dhanka marka dhinacaan guriga soo socoto dhankan kalena waa dhanka marka u sii socoto college-ka hadda halkaas aad ka arkataa ani midba idin kula taaram Soomaali meel walba mid idin ka caawinaysa waraaq baa ku dhigan meesha hadda ku cusubtahay oo timaadid oo tareen aad ku aragtid iska akhri hadda sa arkaysan qaybtas waxaa ku qoran tamaamilaati marka ka soo raacdo KLCC station ka tobnaad inaad ku degayso sidoo kale website ka KLCC marka raacdid oo xaafadahaas oo kala degan tahay tamaamilaati number 2 ga inaad ku degsid sum fahmin meelaha kale marka aad rabto soo kale qaybtina iska aqrsan hadda tareenkeena soo raacnay tareenka waa ka soo deganay qaybta tamaamilaati baan nimi gumbag tamaamilaati markaan dhamaxaa markoo rabinaa fiiri inuu bas joogina ogaado marmar waxaa jira baska uu soo daaho warqadda qaybta baska ku qoran qaybta baska warqad yar baa ku qoran oo xilliga baska uu imanayo xilliga uu baxay aniga waxyaabihii maalmihii ay imanay aad jeclaan lahaa in la sheeg waxa weey waraaqaha darbiyada ku qoran waraaqaha meel kasta ku qoran inaad iska akhriyo in la sheego soo idinka waxaa idinkula dardaarmay arday hadda imanaysaan oo college meesha u rabtaan iska akhriya waraaqaha darbiyada ku qoran iska fiiriya hadda anagoo baska iska eegeena marka baskan ma aheyn baska saakaas inuu baxay u furan yahay aragnay soo degdeg waaba ku soo cararnaba baska idin sheegay 203 da aan ka hadlay waa baskan xaggaas kore kaga qoran tahay T203 baa ku qoran soo waxa rajaynaya maanta vlogan inuu arday caawiyo fadlan please waxa idin ka codsanaya in video-ga dad badan gaartisa oo share kareysa inta muqaal kalmido kulmido waxa idin kaga digdoona peace and love